wasiirkii hore arrimaha gudaha iyo amniga Soomaaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo maanta qayb ka mid ah warfidiyanada kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyay inaanay diyaar u ahayn wadahadal rasmi ah oo ay la sameeyso Soomaaliland. Cali Maxamed Waran Cadde ayaa arrintaasi ku sababeeyay tallaabooyin uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay qaaday muddooyinkii ugu dambeeyay. Soomaaliland iyo shacabka reer Soomaalilandba waxay muddo dheer ka dhul sugayeen in si nabadgelya ah oo walaaltinimo ah aynu u kala baxno innaga iyo maamulka Soomaaliya, oo aynu u noqonno laba dowladood oo jaar ah oo wax badan iska kaashaday horumarinta, isqadarin iyo is-ixtiraam iyo iskaashina uu ka dhexeeyo. Waxaase muuqatay in maamulka Soomaaliya ay jidka maanta ka baydheen oo ay go'aansadeen in xoog iyo xeerad laysku muquniyo oo ay bilaabeen dagaal dhowr nooc leh: mid military, mid siyaasadeed, iyo mid dhaqaale intaba. Marka aynu eegno arrimaha halista ah ee maamulka Soomaaliya ku kacayo, oo ay ka mid yihiin dhinaca amniga, kow, maamulka Soomaaliya wuxuu wadaa diyaargarow ballaadhan oo ciidan oo maamulka Soomaaliya ay wadaan iyagoo gacan ka helaya dowlada laba saddexa oo ay ka mid yihiin ay u horeyso dowladda Qatar oo ballan qaaday Soomaaliya inay u dhisto ciidan ballaadhan oo ilaaliya waxay ugu yeedheen midnimada Soomaaliya. Waxaa ka mid ah faragelin gudaha Soomaaliland ah iyagoo doonaya inay isafgarawaa iyo dhib ka dhex abuuraan bulshooyinka reer Soomaaliland ee qiimaha badan ee walaalaha. Maamulka Soomaaliya wuxuu qaaday dagaal siyaasadeed oo ay doonayaan inay caalamka u muujiyaan inay Soomaaliland ka mid tahay Soomaaliya oo been ah, oo aan waxba ka jirin. Jees-jeeska iyo dhayalsiga ka muuqda Soomaaliya wuxuu keenay, ama maamulka Soomaaliya wuxuu keenay inay yidhaahdaan Soomaaliland ha wada hadasho dad ka soo jeeda oo anigu aan aqaan inay yihiin cumalo ama shaqo tegey ama danaystay, laakiin qaarkood aan hubo weli inuu damiirkoodu nool yahay markii aan dhegaystay hadalkooda. Laakiin aan u naqaano niman iska shaqo tago sida nimanka Yurub iyo muxuu ahaaye carabta kasoo shaqaysta oo kale ay la mid yihiin, hase yeeshee aan matelin wax kelmadan aan ku lahayn qadiyadda iyo muxuu ahaaye mustaqbalka Soomaaliland. Wasiir hore Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyey in Soomaaliland ay la doonayso cunaqabatayn dhaqaale. Waa sida uu hadalka u dhigay: iyadana waxaa la socotaan inay tallaabooyin fara badan oo ilaa hay-adihii iyo duwalkii caalamka ee markay arkeen horumarka iyo deganaanshaha iyo waxqabsiga Soomaaliland iyo shacabkeeda iyo dowladda wada qabsadeen, muxuu ahaay ku tallaabsaday inayna caawiyaan, inay yidhaahdaan lama caawin karo, inay isku dayaan inay nagu sameeyaan cunaqabateyn dhaqaale oo aanay awood u lahayn inay sameeyaan. Khaalid Bulshaawi, Kelsan TV, Hargeysa.